هرمونka تستوستيرون أما به هرمون كرجة وامد كمدة هرمون هذا رجة دمر كحتى وليهين بس آت يآت أي أوبيريا هرمونka هرمونka وحد دور مهمة كعيارة كأنت درينك هرمارينت الجلمة كأنت صوصاردة شهودة وكلو كقب قاتا سيودة الجلمة وكلو دور مهمة كعيارة لسد مرقها يعفن أنت لفه يشقين كلا أوبلا هذا بس وعش سويدين تمضل وحي تحي محاكو قرن كرتا إن هرمون كان وكويريا أما بخصو دع وكوهي معاقي هذا بإنت أن أقود قلن على مده لو قرت وحان سيقار كقعد سنع إن أت موقال كشير قريسو وأت قرسيسو ولا لها كوهر سي يغن وغفا ديستا سيدو كلك بيج كفلو دي سي كوسو قارن تلوين كعافماد أو أن مالين والبحل كان سو قلن موقال كان الأكسار mahadsanid hadaba hadii aad isku aragtid qaar kamid ah calaamadaha waxa hooseeyo heerka hormoonka testosterone waa in aad dadku waaga xarumaha caafimaadka si loo baaro oo loo xaqiijiyo inuu yar yahay in kale hadii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo hamiyari ama hamigo oo yaraada maxay yahay hormoonkan wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa dareenka galmada sida daraadeed hadii uu hoos u dhac ku yimaado qofku wuxuu isku arkayaa in hamigiisi oo hoos u yaraado amaba uu dhaco waxaa laga yaabaa dadka qaar si dabiici ah in ay iskuga arkaan hamiyari gaar ahaan qofka marka uu da uu noqdo balse qofka uu hormoonkan uu ku yaryahay wuxuu isku arkayaa hamiyari aad u daran ay isku arkay isagoo dhalinyaro ah qodobka labaad sidoo kale haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka amaba hormoonka ragga qofku wuxuu isku arkayaa awood yari xilliga gogosha ama xubinti inay shaqeyweyso xilliga gogosha qodobka saddexaad haddii oo hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko timahoo daata ama timahoo ka go'a maxaa yeelay hormoonkan wuxuu door muhiim ka ciyaaraa soo saaridda timaha sidaa daraaddeed qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko timihii oo ka gurmay ama aad ugu daadanahay qodobka afaraad qofka uu testosteronku uu ku yaryahay waxaa laga yaabaa inuu dareemo niyijab ama caro badan ama buuq badan sidoo kale wuxuu dareemayaa daal iyo tamar yari xitaa haddii uu nasto ama uu hurdo uu kasoo kaxeeda mar walba wuxuu dareemayaa daal iyo tamarti uu yahay ama tamar yari ayuu dareemayaa qodobka shanaad haddii uu hoos u dhac ku yimaado hormoonka testosteronka qofku wuxuu isku arki karaa ama wuu arkayaa inuu cufka murqaha uu yaraanayo inay murqaha jirka ee sii yaraanaya haddii aan u gudgalo qodobka lixaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono haddii uu qofka ku yaraado hormoonka testosteron waxaa laga yaabaa in naasihiisu ay isbeddel ku yimaada ama ay bararaan sida naasaha dumarka oo kale naasihiisa ay weynaadaan cilada baxda caafimaadku waxay u yaqaan gynecomastia su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay sidii loo baaraa hormoonkan ama loo cabiraa hormoonkan waxaa laga baaraa amaba laga cabiraa levelka ama heerka uu marayo dhiigga fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay waxaan kula talinayaa inaad aadid xarumaha caafimaadka